wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wasaaradaha kale ee ganacsatada maamulada goboleedyada ka caawinaysa isku xirnaashaha ganacsiga online system-ka ah ee uu federaalka ka hirgeliyey bankiga dhexe. Madaxa isku xirka gobollada ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in Hir Shabeelle oo ka mid ah maamulada kale ee dalka ay ka caawin doonaan horumarinta ganacsiga online-ka ah. Dhinaca kale, madaxa ayaa sheegay in sistamkani uu yahay mid lagu fududeynayo ganacsiyada waaweyn ee maamulada dalka. Annagoo ka socono dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, hawsha aan u nimanna oo ay ahayd inaan xog ururinka ururino shaqada online-ka, online system business-ka ee Soomaaliya oo ay dhistay World Bank oo ay ka dhistay federaalka, dowladda federaalka, si loo gaarsiiyo maamul goboleedyada oo isku noqdaan hal system oo isku hal system oo hal meel ka wada shaqeeya, maadaama ay maxay ahayto in maamul goboleedyada iyo wasaaraduba ay macquul tahay in ay hal position isugu imaadaan oo shaqadoodu ay mid noqoto, si loo helo oo maxay loo helo hal system oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Systemkaas ayaanu u nimid, waxaan maxay ahayto in la wadaagnay oo aan halkan ugu nimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Hir Shabeelle, oo runtii aan aada uga mahadcelinayno sida uu noola shaqeeyey iyo hawsha uu nala qabtay baaxadda ay leedahay, waayo systemka wuxuu wajahayaa system fududeynaya habka ogolaanshaha qofka ganacsiga ka shaqeynaya ee Soomaaliya, ama Soomaali ha ahaado ama ajnabi ba ha ahaado. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.